maanta waxaan ka hadlaynaa waa maxay homocidiyaan, maxaa calaamadaha ah, lagu gartaa, maxaase lagu daaweeyaa. Xanuunkan homocidiyaanka ah waa xanuun inta badan gaar u ah dumarka, runtii dhibaatooyin fara badanna ku haya. Xanuunkan homocidiyaanka ah gabadha caadada oo kale uu ka tagsiiya, sidaas oo kale wuxuu sababaa inay gabadha la qabo aysan uur yeelanin. Calaamado fara badan oo lagu garto ayaa jira gabadha xanuunkan homocidiyaanada ah inay qabto. Calaamadaha haddii aan wax ka sheegno waxaa ka mid ah naaso oo kale gabadha inay cuncun iyo xanuun inay ka dareento, dhiigga caadada oo kale mar inuu soo hormaro mar oo dib dhaco inay dareento, qoyaan hoose oo cadaana gabadhii inay dareento, sidaas oo kale gabdhaha la qabo oo kale gogosho oo kale dhibsi iyo xanuun oo kale inay dareento, si la mid ah dibdiryo oo kale gabadhii inay dareento, caloosha oo kale mar inay soo dibirayso, marna caadi ay noqonayso inay dareento. Calaamadahaas waa calaamadaha ay ku garan karto gabadha inay qabto xanuunka homocidiyaanka. Xanuunka homocidiyaanka la yidhaahdo dadka inta badan way ku wareebsan yihiin, asal ahaan wuxuu ka yimaadaa ilqumay ayuu ka yimaadaa. Gabadha ilqumay markay ay ku dhacdo waxyaabo badan iyo isbedelo badan ay dareentaa. Kow waxaa ka mid ah isbedelada ay dareemayso gabadha homocidiyaanada qabto, calaamadaha ay dareemi karto waxaa ka mid ah madax xanuun fara badan ay dareemaysaa, madax xanuun fara badan, xanaaq fara badan inay dareento, walwal iyo cabsi oo kale inay dareento, caajis fara badan inay dareento, shaqada guriga iyo hawsha guriga oo kale inaysan qabi karin, xasaasiyad korka oo kale mararka qaar inay dareento waa ka mid, salaadaha oo kale ama cibaadada oo kale culays inay ka foosha oo kale waa suuragal, xaajigeeda oo kale ama ilmaheeda oo kale inay ku xanaaqaysa aysan la joogi karin waa suuragal, guriga oo kale inay dhibaato mise ciriiri ay ku dareemayso inay baxdo banaanka u baxdo oo kale inay dareento oo kale waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah cibaadada oo kale sidaan soo sheegna culays inay ku noqoto oo kale waa suuragal. Calaamadahaas oo dhan leedahay, calaamadahaas oo dhan waa calaamadaha lagu garto xanuunada ruuxiga ah. Xanuunka homocidiyaanka asal ahaan wuxuu ka yimaadaa xanuunada ruuxiga. Xanuunada ruuxiga gabadha markay dareento sida il iyo qomey iyo xasad markay dareento, markaas waxay dareemaysaa caada qalqal ayay dareemaysaa, caadada inay qalqal ka gasho, mar inay soo hormarto, mar inay dib dhacdo, mar inay yaraato, mar inay badato, naasoo kale cuncun iyo xanuun inay ka dareento, qoyaan hoose inay dareento, xasaasiyad korko kale inay dareento, gogosh xaajigeedu kale dhibsi inay dareento, dilimka gabadhii ay kusoo laabto dilim badan ay isku aragto waxaas oo inay dareentaa. Marka maadaama aan dhahnay asal ahaan qomaya ka timaadaa, maxaa daawo ah? Lambar kow waxaa daawo ah qur-aan ayaa daawo ah. waxaa daawo ah qur-aan aa daawo ah ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka ilahi subxaanahu watacaala wuxuu nagu soo dejiyey daawo inuu nagu soo dejiyey ilahi subxaanahu watacaala. Awalan waa qur-aan saarnaa qofka nagu soo booqda xarunta, hadduusan xarunta soo gaari karinna si online ayaan ku qur-aan saarnaa ama qur-aankii oo un qornaa si isku qur-aan saarna. Marka xiga waxaan bixinaa daawo lix shay ka kooban, kuwa afka laga cunaayo, kuwa hoos laga isticmaalaayo, iyo kininyal ay isugu jiraan. Daawada aan bixin oo homocidiyaanka aad ugu fiican waa daawo intaa ka kooban. Runtii waa daawadan waa daawo gabadha caadada u saxaysa, caada saxa ah, ugxaanta gabadha kordhinaysa, raximka xoojinaysa, ilaaha uwadka bixiyay gabadhana ka caawinaysa dhaqso inay uurku ku yaalato biidni ilaahi lmowlaa. Daawooyinkan waa daawooyin aan soo tijaabinay intaana bulshada aan usoo bandhigin ka hor, waa daawooyin aad u tayo badan, qofka wax saameyn ah ku yeelanaynin. Tijaabo dheer kadib waxaan aragnay dad badan oo qaatay ilaahi subxaanahu watacaala inuu ilaahay caafimaad ku siiyey, gabdho badan oo sanado badan aysan wax dhalin ilaahi subxaanahu watacaala sabab ugu noqday inay uur ku yeeshaan ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celiyeen. Marka waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed la xanuunsan xanuunkan homocidiyaanka ah, xanuunkan homocidiyaanka waa xanuun la daaweyn kara. Xanuunada bini aadamka ku dhacana wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ayuu u qaybsamaa, qayb jasadi ah iyo qayb ruuxi ayuu u qaybsamaa. Qaybta jasadiga ah waa qaybta qofka oo xanuunada isbitaalada la aado, dhiiga loogu qaado ama dhacaanada loo qaado ama kaadida loo qaado kadib daawada loogu soo qoro. xanuunkan homocidiyaanada ma ahan xanuun oo daaweyn loo qori karo, ma ahan xanuun iskaanada iyo kombiyuutarada soo qabanayna ma ahan. Xanuunkan waa nooc minan xanuunada ruuxiga ayuu ka mid yahay. Waxaa fahmi kara dadka inta badan ku laabtay isbitaalka, daawooyin fara badan kasoo qaatay, daawooyinkiina waxba aysan ka dareemin. xanuunkan waxaan leenahay waa xanuun asal ahaan ruuxi ah. Awalan qur-aan saar ayaa daawo ah, tuma daawadiisa ayaan helay, waa daawo herbal ah, qofkana wax saameyn ah ku yeelanaynin. waxaan leeyahay dhammaan inta xanuunsan la xanuunsan xanuunada ruuxiga iyo xanuunada kale ilaahi subxaanahu watacaala ha ku caafiyo. inta dareemaysa xanuunkan ruuxiga ahna waxaan kula talinayaa inay xarunta nagu soo booqdaan si aan uga caawino insha allah
ان دعوة رسمية أنا وصينه كسرد وحرنت اسكودا وانت قرآن كريم كأه عين الرحمة عين الرحمة وحا إلا ده هي قيبتا أونلاين كأد كسرد البنكرتو أونلاين هان أديغ أو أونلاين كجوديه سا لغو آخرين إيه قرآن كا إيه قيبتا إمرجن سيغا وكوشاقين إسافر إيه لباتن كساعود ساعد كستو دوباها تو ربي باد داود بحشي حرنت وحا أي داويني ساحن ندا كلا دوان سيدا إشا سحر كا تشنكا ومسبيان كا إيه كوا لامد كأه أديغ إيه فامل كاغوبا وحد هلي سان قرآن دما يستيران أو أد كبغتيد أديغ أونكيو جرين هادا بهرو قاد ولحرير حرونتا اسكو داوينتا قرآنك كريم كاه عين الرحمة هادبا بوقو اديغو فيسبوك كو قرية علاج اونلاين اما سيدو كلا يوتيوب كو قرية علاج اونلاين اما بانغاسو قراع لمبر كان 06 لباتري 4 لباتري 327